بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم marka hore waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa bahda saxaafadda galabta nagu soo booqday xarunta dhexe ee xisbiga xaqsoor ee magaalada Muqdisho waa ku mahadsantiin waqtigiina shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan warbixin kooban ka bixinno banbax ama wada tashi uu lahaa hoggaanka xisbiga saddexdii maalmood oo la soo dhaafay uu ku lahaa magaalada Muqdisho banbaxaas oo hadafkiisu uu ahaa xoojinta iyo nidaaminta laamaha kala duwan ee xisbiga ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo mowqif qaadasho ku saabsan arrimaha hortabinta dalka u leh marka wixii xisbiga dhexdiisa ahaa oo isdhuudhuujin ahaa taas annaga hawsheeda dhamaysanay waxaan rabnaa galabta inaan idinla wadaagno arrimaha mowqif qaadashada ah oo qodobada waaweyn oo dalka yaalla maadaama aan xisbi siyaasadeed oo cusub nahay sidaa u ogtihiinna xisbiga xaqsoor hadda wuxuu jiraa muddo 2 bilood ka yar oo laakiin 2 bilood ku dhow ayuu jiraa waxaan ku hormarayaa arrinta dastuurka oo doodeedu ay muddadan socotay waxaan rumaysanahay in dastuurkii la ansixiyay 2012kii inuu saldhig u yahay dowlad dhiska Soomaaliya waxaan aad iyo aad uga xunnahay tubta ay xukuumadda Soomaaliya u martay wax ka beddelkiisa taas oo aan u aragno in ay tahay wadiiqo sii kala fogeynaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaan taageersanahay yoolka ah dhamaystirka dastuurka ku meel gaarka ah si uusan u noqon mashruuc afka ka furan oo alfuleyl waleyl ah waxaan bogaadinaynaa cadaadiska ay sameeyeen xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah oo miro dhalkiisuna uu noqday in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka laabto isbeddelkii uu ku sameeyey mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka gaar ahaan mabaadi'da taabanaya nidaamka baarlamaaniga ee Soomaaliya ee dalku uu haystay tan iyo gobonimadii qodobka labaad oo aan rabnay inaan ka hadlo waa arrinta doorashooyinka mowqifka xisbiga xaqsoor ee doorashooyinka dalka waa mid waafaqsan dastuurka dalka wuxuuna ku qotamaa qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan dad badan waxay ilowsan yihiin in dastuurka ka soo bilaaw carta iyo kan 12kii la ansixiyay labadaba ay qorayaan doorashada uu dastuurku ogol yahay inay tahay qof iyo cod nidaamka xisbiyadana ku dhisan wax alla wixii intaas aan ahayn ay ahaayeen wax kale laga shaqeynay waxaan aad iyo aad uga xunnahay in xukuumadda Soomaaliya ay lumisay 3 sano oo ay dalka ka qaban kartay doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka waxaan sidoo kale ka xunnahay in 3 sano kadib ay xukuumaddu tolato shaati doorasho oo ay haatan guluusyo u raadinayso xisbiga xaqsoor ma noqon doono guluus lagu dhajiyo shaati tolan balse wuxuu xisbigu diyaar u yahay in uu shaatigii ay xukuumaddu tolatay in dib loo furfuro iyo in shaati cusub ay isla toshaan saamileyda ama jilayaasha siyaasadda ee daneynaya doorashada si ay doorashadu u noqoto mid xor ah oo xalaal ah dhanka kale xisbiga xaqsoor wuxuu si weyn oo aad u xooggan uga soo horjeedaa doorashadii foosha xumayd ee dalka ka dhacday tookadii hore 2021 iyo 2022 waxaan u aragnaa doorashadaas inay ahayd mid baalmarsan dastuurka dalka laakiin sidoo kale baalmarsan akhlaaqda islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed waxay ku saleysnayd boob aan loo meel dayin walaalaha mucaaradka ah ee haatan u hanqal taagaya nidaamka doorashadii dadbaneed ee foosha xumeed waxaan leenahay walaalayaalow wax naga jiraan in aan midda dastuurku qabo ee ah qof iyo codka ee xisbiyada ku saleysan inaan taas ka wada shaqeyno aan saxno wixii ka khaldan xisbiga xaqsoor iyo xisbiyo kale oo ay bahwadaag yihiin iyagoo gudanaya waajibkooda qarannimo waxay wada hadal wax toosin ah kula jiraan xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka ee hadda jira hadafka wada hadalkaasna wuxuu yahay in la gaaro isfaham loo dhan yahay oo horseeda doorasho qof iyo cod ah kuna qotanta nidaamka xisbiyada badan sida uu qabo dastuurka waqtigii loogu talagalna ku dhacda arrimaha amniga ayaan iyadan rabnaa inaan dhowr kelimo ka niraahno waxaan ugu horeyn bogaadinaynaa madaxda xukuumadda iyo hoggaanka hay'adaha amniga hawsha wanaagsan ee laga qabtay amniga caasimadda sanadihii la soo dhaafay oo runtii amnigeedu uu ka fiicnaa intii hore annagu waxaan nahay mucaarad wixii wanaagsanna sheegi kara ku dhiiran kara bogaadin kara laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay xukuumaddu uga weecatay dagaalka xaq u dirarka ah ee dalka intiisa kale ay ahayd in looga xoreeyo argagixisada dalka meel walba hadda soo qabsanaysa waxaan xukuumadda ku boorinaynaa inay dhisto ciidan Soomaaliyeed oo lagu dhisay nidaam caadil ah
oo uu askariga Soomaaliyeed ee naftiisa horay ku dareemi karo in uu xaqiisa ciidan soo heli karo isagoo aan u marin kafiil siyaasadeed loona sinaado dhibka iyo dheefta abaalmarinta iyo anshax marinta ciidanka. ugu dambeyn waxaan ka hadlaynaa arrimaha dhulboobka ah oo si xooggan u jira maalmahan. waxaan aad iyo aad uga xunnahay horeyna u cambaaraynay dhulboobka xadka goostay ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. waxa ayaan darro ah in mas'uuliyiintii lagu aaminay dalka iyo dadka inay horseed ka noqdaan barakicinta danyarta iyo xaraashka xoolaha qaranka. howlaha dhulboobka waxaa ka dhashay sidaad ogtihiin xasilooni darro iyo amni xumo saameysay meelaha qaarkood caasimadda. dabcan xukuumadda iyo dowlad walba way u baahan kartaa dhul dowladeed, laakiin waa inay marsiisaa wadiiqo sharci ah. wadiiqadaasna waxaa tibaaxay xeerka iibka qaranka oo ay ku caddahay habka loo maro. waxaa la yaab leh inay jiraan maanta in ka badan 20 hay-adood oo dowladdu ay leedahay oo ku jira guryo kira ah, qaarkood 4,000 5,000 oo dollar bishii bixiya. xeerarku wuxuu qorayaa intii dhul dowlad intaan la bixin in hortabinta koowaad la siiyo hay-adaha kale dowladda. marka in hay-ad dowlad ay dhul iibiso ama ay tiraahdo waa ka maaran iyadoo hay-ad kalena ay 5,000 oo dollar kira bixinayso, waxay ku sheegaysaa waxa loo socdo inaysan ahayn dhulka maaragtay in si sharci loo iibiyo. waxaan arrimahan dhulboobka ee baahsan ee socda wuxuu qayb ka yahay dhaqanka xaqboobka ah oo ku sii xoogaystay guud ahaan dalkeenna. xisbiga xaqsoor wuxuu u taagan yahay oo halkudhigna u ah xaqsiinta muwaadinka, waxaana mabda'a saldhig u ah taabagelinta cadaalad bulsho iyo isbeddel dhammaystiran oo lagu sameeyo habdhaqanka ka samaysma dalka. intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.